السلام عليكم ورحمة الله وبركاته كل أنتو عن ونكسن داود ياشا نغيمة بدن ملك استوى عد عالم كجوكتان كسو دواد برامش كينا وراركا وحانا داود يال برامش كان يدين كسو قد بين دوننا حقيه وقدم بيي حالك أي وحمر ايان ويراركي حالي كوحد على الشباب أي كو قادين هوتيل كا SYL أو حقوع السب لغهري حد بدا داود يال برامش كان وحالي دين كسو قد بين دوننا رقي كتر سنة كوحد على الشباب أي ويراركا كو قادي هوتيل SYL أو إن حتى عادل لو أقمر أي أدكتهاي oo xog culus laga helay saraakiil la xiray askar la qabtay iyo kaamirooyinka qarsoon ee CC camera oo xog rasmi ah oo runtii markii aad daawataan aad aad u la yaabi doontaan banaanka keenay hadaba daawadayaal waxaan idin soo gudbin doonaa guud ahaan wararka ku saabsan hotelka SYL oo ciidanka dawladda ay soo gabagabeeyeen laakiin gabagabada kadib xog yaab leh runtii ay ka soo baxeen ayaan barnaamijkeeda kugu soo gudbin doonaa ilaa iyo hadda waxa weli la leeyahay maxaa isku soo beegay imaanshiyaha farmaajo iyo weerarkan dadku inta badan waxay dusha u saarayaan madaxweynihii hore ee Soomaaliya maxamed abdullahi farmaajo iyadoo buuq weyn uu baraha bulshada ka socdo hadaba waan fiirin doonaa iyadana barnaamijka waxay igala qayb gali doonaa saaxiibkay muuse abdulle oo inta badan barnaamijyada igala qayb gala daawadayaasha inta aan barnaamijkeena u guda gelin waxaan idinka codsanayaa saaxiibyaal marka koowaad inaad muuqaalka like-ta inoo saartaan channel-ka aad subscribe dhahataan wixii aragtidiina qaybta fariinta ayaad nagu reebi kartaan Soomaaliyeey haloo duceeyo dadkii walaalaha ahayn ahaa waa dadka walaalaheen ahaa ee xalay SYL ee Al-Shabaab ku dhibaateen barnaamijkeena ayaan dabcan u gudagali doonaa Muuse sida muuqata runtii xalay waxa dhacay wax aan la filayn waxa dhacay wax yaab badan iyadoo waliba dad shacab iyo madax isugu jira ay jawigoodu iska yahay mid degan ayaa mar qura meel aan garanayn meel ay ka yimideen ama rag aan la garanayn meel ay ka yimideen wala shabaab waxay dalq soo yireen hotelka SYL hotelkaas oo aan ognahay Muuse in la aqmar xataa inay adag tahay sida suurta kal ku noqota is leedahay iyadoo aan fiirin doono wararkii ugu dambeeyay hadda waxa warbaahinta ay ka leedahay Abdullahi waa mahadsan tahay horta dadka dhan waxay la noqotay arrinkan fajac iyo la yaab la noqotay runtii lamana filayn xilligan in Al-Shabaab ay awoodaan in hotelka SYL waad ogtahay inuu ka soo horjeedo madaxtooyada Soomaaliya weliba iridda kama dambaysta ee laga galo madaxtooyada inuu kaabiga ku hayo in xilligan Shabaab ay u fududahay inay galaan hotelkaas dad badan isma lahayn laakiin way dhacday abaare afartii habeenimo ama afar saacu habeenimo oo daqiiqadala ayaa mar qura jug xoogan laga maqlay degmooyinka gobolka Banaadir Badankood waxaana xigtay in rag hubaysan ay si toos ah gudaha ugu galeen hotelka toogasho ayayna bilaabeen waxa waaye ciidamada dowladdu waa ay dadaaleen laakiin wax kastaahu waxay leeyihiin fariin gaar ah oo ay dirto fariinta ay dirtay arrinkan waxay tahay in amaanka caasimada weli uu safar ka qodnayn iyadoo maalmihii la soo dhaafay aad ogtahay in xamar seef waa ay magaalada dhan ay ku jirtay saraakiil muhiim ah oo dowladda ka tirsan ay meelo publiga ama suuqyo waaweyn oo magaalada ay booqanayeen marka arrinkan waxa la yaab kale ay tahay in Cabdullaahi iyo hotelka ilaalada adag leh ugu yaraan haddii aad ka timaado dhinaca Shabeelle waa soo maraysid Xaawataako ugu yaraan waxa soo maraysa saddex checkpoint soo maray ugu yaraan waa saddex checkpoint haddii aad ka timaado dhinaca Sayidka way adag tahay inaad soo gasho waxa soo maraysa checkpoint ugu horeeya madaxtooyada laga ilaaliyo checkpointiga kale ee yaala dhagaxtuur checkpointiga kale ee yaalo halka laga galo madaxtooyada irideeda kama dambeysta ah ee hotelkana kaabiga ku heshay iyaduna waa ugu yaraan saddex checkpoint kala waayay haddii aad ka timaado dhinaca ceelgaabta waa la socotaa iyaduna ugu yaraan laba checkpoint ayaa taal iyaduna waxaa soo xusid mudan in intaas oo checkpoint ama bara goobo oo hubineed oo ciidamadu ay joogaan in lagu mari kara kaliya ID ID-guna ma aha mid rayid ID dowladeed waayay qofka ugu yar ee Cabdullaahi oo meesha soo galay waa inuu xiriir sameystaa xiriirka aad samaysanaysana xitaa xiriir aad wasiir ama xildhibaan la samaysatay laguguma deynaaye waa xiriir ugu yaraan aad la samaysato taliyaal ciidan ama saraakiil ciidan oo la yaqaan sidaasna ay kugu furtaan oo aad halkaas ku marto marka annagoo og in dhibtaas laga marayo galitaanka SYL aysan sahlanayn in hotelkaas si fudud lagu tago laamaha ammaanku xitaa marin habaabin ay sameeyeen oo ay dhaheen hoobiyaal ay ahayd xogta warbaahinta kolkii hore la siiyo waa la socotaa Cabdullaahi xog qaldan ahayd marka in saxaafaddii xitaa la marin habaabiyo oo ka run sheegista maxaal dhigi jiray
dhacdadaasi booliiska marka waxaa u muuqataa arintan cabdilaayo mid waxay u muuqataa khatarteeda leh haddii aanan si rasmi wax loogu qabanna iyadoo bishan barakeysan ee ramadaan bilow ay tahay shacabku waxay ku tahay dhibaato iyo cabsi weyn ayaa soo wajahaysa shacabku waana ogtahay shabaabku sanadihii ugu dambeeyey waa ay xoojin jireen ramadaanta markii la gaaro weeraradooda dabcan waxaan ognahay dabcan in meesha ay tahay meel aad u adag runtii warar dabcan kala duwan ayaa dabcan soo baxaya oo ku saabsan sida ay arrintan ku suurto gashay waxaa lasoo gebagabeeyey weerarkii socday iyada oo afar ka mid ah kooxda al-shabaab oo meesha gashay dhammaantood la toogtay laakiin waxaa lasoo bandhigay saddex ka mid ah iyadoo midkii kale la sheegay inuu isqarxiyey saraakiishii ama shabaabkii fuliyey weerarka iyo gaadiidkii ay wateen ayaana dabcan waxaa la sheegay inay kasoo gudbeen kontrolka isgoyska sayidka iyada oo weliba baaritaanada hordhaca ah ee la muujinayo ama la samaynayo ay muujinayaan in kaamerooyinka qarsoon ee ku xiran dhinaca wadada sayidka laga helay raggan oo gaariga qaarkood soo raacaya qaarna ay dhex ka raacayaan maadaama meesha kaamerooyin badan ku xiran yihiin wuxuu muujinayaa in runtii gaadiidka ay kasoo baxeen ama ninka gaariga wada uu kasoo baxayo isgoyska sayidka sidoo kale meel dhexe uu qof kasoo raacayo kadibna uu sugayo ilaa uu ka dhacayo qaraxa oo ragga ay gudaha ka galayaan markii ay gudaha galaan kadibna haddana uu soo baxaya gaarigii oo uu ku laba qarxayo markii laga soo baxo hoteelka markii dadkii gudaha ku jiray naxay argagaxay ee soo baxeen uu ka hortagay oo isagana qarax kale sameeyey ka waran saameyn intee leeg ayay ku yeelan kartaa ayaa is leedahay kalsoonidii lagu qabay ammaanka magaalada baaritaan noocee ayays arrintan u baahan tahay cabdullaahi arrinkan baaritaan intaan ka dheeraada u baahan yahay afhayeenka booliiska laftirkiisa saxaafadda markii uu la hadlayay su-aalihii la weydiiyey badankoodka muusan jawaabin wuuna iska diiday si dhaqsiya ayuuna goobta uga baxay taa oo iyada laftirkeeda walaac kale ah runtii dhacdadu way dhici kartaa adduunyada way ka dhacdaa dilalaa dhaca toogasho bareeraa dhacda waxa kan wax keliya soomaaliya ka dhaca maaha weerarada noocaana carabku ay ka dhacaan laakiin mar walba dowladdu waxaa xaq muwaadiniinta ay ugu leeyihiin in xogta rasmigana ay siiso shacabkuna ay qanciso dowladdu sideedaba waxa ay u shaqayso waa shacabka afhayeenkii booliiska haddii uu diiday in xogtii rasmiga ahayd uu bixiyo ama su-aalihii wariyaashu weydiiyeen uu ka jawaabo haddii booliisku markii dhacdada ee dhacday oo saxaafaddu la xiriirtay ay yidhaahdaan waa hoobiye waxa waaye walaac kale waaye marka baaritaanada ka hor dhicmeeno wixii soo baxa waanu ka wardhowraynaa laakiin daacadu sida aan hore kugu sheegaba dayacaa muuqdo haddii baaris dhaba aan la samayn oo arrinkan inta si dhaba loo baaro saraakiishii ka dambeysay iyo mas-uuliyiintii ka dambeeyey aan lasoo qaban arrintan waxay noqon doontaa tusbax afka furtay waana dhinaca kalena fursaday u tahay shabaabka qudhoodo maalmihii ugu dambeeyey furimaha dagaalka wax dagaala oo dowladdu ay waday ama meelo ay ku duushay iyo meelo laga qabsaday ma jirin marka taasaa dhibka ugu weyn keenaysa raggan haddii dagaalka lagu wada lagu sii wadi lahaa ciidamadu ay goobo hor la gaari lahaayeen deegaano hor la kasii saari lahaayeen waa yaraan laheedaan isleeyahay in ay kusoo mashquulaan magaalada laakiin in xilligan muqdisho ay weeraro noocan oo kale ka geystaan ayaa iyaduna farin karaa cabdullaahi aada u mahadsan tahay dabcan waxaan daawadayaa isla daawan doonaa bal hadalka afhayeenka booliiska soomaaliya oo dabcan uu kaga hadlayo sida ay arrinta tahay iyo xaaladda dabcan ama wararkii ugu dambeeyey kadib ayaan daawad yeel dib isugu soo laaban doonaa bal aan wada daawanno afhayeenka booliiska soomaaliya oo dabcan ka hadlaya sida ay wax u dhaceen iyo sidoo kale xaaladda guud waxaan ku qaadeen hotel swil ciidanka nabadgelyada oo si deg deg ah uga jawaabaya saacada kadib wuxuu bannaanka soo dhigay shantii khawaariista ee gudaha u gashay hotel swil halkaa waxaa ka dhashay khasaaro naf iyo maal isugu jirta khasaaraha hoteelka gaaray kabacdi shacabka soomaaliyeed iyo ciidanka oo isku jira waxaa ka dhaawacmay 27 qof 9 askari iyo 18 shacab ah halkaas waxaa ku naf waayey ciidan gaaraya 3 askari xaaladda hadda waa ay nabad qabtaa
نبات قليا في عم باشرتا هوتيل كينا و نبات وي اللي بعنا دي يو انتي هوتيل كدقري انها تدبعي وصل نغنغنا يان حالتنا حالت ابنونا هذا سيدي هو راعي الوسو علي وما سنتين سيدي في صورتك الشيء هوتيل كان وحوكيا لما احتويد هورتيلا براها كنترول ودوين كسوق لأد بالله إلى اليوم ومدى أشيك يا فدودي يا مسؤولية داس لغول حسابتا ما يا الله سوقت أرنت أسباري سيكوترتا نهاية ده النبات قليا دعيانا وحل سارا سيدا أي ما عرقتا أي وحود عينا باريس تيدي والا دوتشوغا حالد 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 ciidan kuna ka daba tagiisa iyo ka hortagiisa waa isku mid weeye insha Allah si fiican baan arintaas saxaafada loola wadaagi doonaa waxa ka dhasha afeer ma jiraan xilibaano baarlamaanka ka tirsan oo ku dhaawacmay warar ha saddex xilibaan ba jira waana dhaawac fudud waa shaqo tageen hadana waa shaqeynayaan afeer hukoomada ku jira dadka dhaawacmay ha dhaawac fudud weeye asaguna waa maasantiin aad u maasantiin سيدا عاد داوتين داوديال أفايانكا عيدنكا بوليسكا سوماليا قاسم أحمد روبلي أيا دبعن غربهين تلاحظ لي سوغو أو اللو داقيا قساريه إنكستو سؤالها قار وشيغي إن دب غربهين تلاقي لو داقي دونو دبعن سيدا ودوكسون هاي موسو حالي مركو ووارر كان دعاي كتب وحاجر يوارر براها بلشادة لغو باهين أيو أولا لي هاي فرماج إمانشيسي مقدش إيقاره عن محا اسكو باهي سامين مسكو لان كران iyo ani ahaan ma qabo inay saameyn isku yeelan karaan dadku isleeyeen waxa waaye wayinta canuga iyo sacnaasa adag maxaa kulmiyo iska jirtaa Soomaaliduna waa iska hadal badan tahay marka waxan waa dhacdo kulantaan dhig karnaa mooyaha madaxweynaha hore ku lug lahaa ma dhigi karno ismaana lihin laakiin Soomaalidu si qaldan ay mararka qaar wax u mucaaradaan oo aragtidooda naciibka ay wax ku saleeyaan marka madaxweynaha hore in qarax iyo waxyaabahaas maxaan ku yiraahdaa la xijiyo ama lagu xaqliyana waa ayada meel ka dhac kala weena marka ismalihi lagu isku yeelan karta laakiin waa wax dhacay oo kulmay imaanshaha madaxweynaha iyo waxa isku soo aaday dhibaatadan dhacday aad iyo aad u mahadsantahay Muuse daawadiyal wararkii kale ee ku soo kordhay arintan barnaamijadeena iyo wararkeena kale ee soo socda ayaan daawadiyal idin kula wadaagi doonaa waana u mahadsanahay saaxiibkay Muuse oo dabcan barnaamijka kale qayb galayay Muuse waa mahadsantahay daawadiyal barnaamijkeena iyo wararka ayaan jeclahay inaan intaas ku soo gabagabeeyo iyada barnaamijkan inta ugu muhiimsan aan ku eegaynaa xaaladda guud qaraxii ka dhacay magaalada Muqdisho iyo sidoo kale sida ay xaaladda tahay iyadoo hadda ay degan tahay ragii ka tirsanaa shabaab ee soo weeraray hoteelka ayaana dhamaan la soo gabagabeeyay oo dabcan la toogtay ciidamada dawladda ayaa iyagu sameeyay badbaadadii ugu wanaagsanayd iyaga oo markii ay al-shabaab gudaha u galeen isla markiiba ciidanka dawladda gaar ahaan kuwa ku fiicasta ee ilaalada gaarka ee madaxtooyada ay la galeen ragii shabaab ka tirsanaa taasoo sahashay in khasaaruhu uu yaraado sidoo kalena ay labada dhinacba isdifaac galaan iyada oo ciidanka dawladda ay dabcan ragii ka hor istaageen inay toogasho soo toos ah ka dhex sameeyaan gudaha hoteelka iyadoo runtii taas ay ku amaanan yihiin maadaama ay badbaadiyeen dad badan oo Soomaaliyeed oo madax iyo shacab isugu jira. Barnaamijkani wararka ayaan daawad yelantaas ku soo gabagabeynaynaa intaan mar kale dib ugu kulmi doono barnaamijka la mid ah daawadashayna jecelnahay waxaan idin leenahay nabadgelyo.